كون كان آدميغا جوغا قفكستا كربادي سيو كسكي سو هلا ياهو دادكوا كلمان هدي آد كلولاتو هلا بودن كشي كالنتا دكا قادو دادكوا كلمان وحي كلوان اكسان قاربا كوهانا يه هكا سومين دقايستي دادكوا كلمان انتا سوا كفتن واني مركن نكسو دواد حبنتي كلمان اسكاري دا عدانا هاي دل جرغي سيانا هاي دوكسي لغو هرتانا هاي اريا هستا كودين ساس مهين وحي هات اسكاري دا عدانا البان قوت كسارته او هفت سوال ما يهيني وحي اهيد وحانا هاي اسكري امركي لا يديرو انقو وانا ديعا ورونقيك اسكرتايني ما يبك هزاني دال كسدي لين دي سيدي دول دي مريدي دال مدساني انونو داقاسي ورمركي مشاركي قرام كنك لجرتي ما هيسان نفك جريسين ورئيسي وروالة بدلي وحانا لو بدلي اسكري قدي بانا هاي garam qudam bana hay mushar qadam bana hay qarah isoo dhigana hay waran u tala soo jeedinaya maanta dawladda Soomaaliyana waxaan ka codsanaya inay iga qaadato dalal ciidan lahayn ma jiri karo amnina ma noqon karo dawladna ma ahan karo ciidamada cabashada ka soo baxaysa maalmahan caloosha ila horaysa marka hadii ciidanka mushar iyo garam loo waayay mushaarka shaqaalaha raidka ay qaato hallo wareejiye ciidamada sababtoo ah iyaga ka mudan oo la rabaa dadka cadawga inay ka ilaaliyaan iyo dalkaba waxaan la dhihi lahaa awrku waa markuu awrka kale aar isaga yeelo oo abuurta sayro dhirtiyo oo da kala daadsho ugu waa ordaa ooftaki laga uleeya arinta ka dhigan ba jirtoon maanta aragnay askarteena maxaan u watada uga adkaysiinay oonkiya maxaa aradka helay loo asuri way adoo shaqaalada rayidka bangadiina kun ilama bagol bajaya shaqeeyay hayto beesidi ka ururiya ka filan askar ta malan guur laakiin war aawe diktor beele beesidi waa badati u dhahay ma ciidan kala sii aryaadaad islaana gabarteeda nin xoog weynaa oo qabayaan la yiri ilmana uma dhalin markaas islaanta waxay tiri ninkaas xoogiisa aan u jeedo gabarteeda ilma kama dhali weynina hagaara ku jirtay tiri hagar muga waxaan leeyahay dawladdu ciidanka mushaar uma weynina hagarta ka dhaaf ciidankana may kale dardaar ma faday aan isaag aha iimaan allah urbuhiye waynaay adkeestaan eedda ka dhoorsada oo iska aamusa war horta rag aamusay riya aamusay reerkoodii gabe markaa ciidanku haday aamusaan caruurta yar baan aamusayn war madaxweynaha ay waa dhaw jira raisul wasaaraha kismaay u jira markay soo laabtaan insha Allah waxood waa helayaan haadkeestaan war yaa ku sheegay adigu ma urku baalatay war gowdhan isku yidinko bam iyini man alaan allah niyo war nimayo bangiga dhaxal lacag waa ka buuxdaaye aniga waxaan u maleeyay in la sugeeyo gudoomiyaha ajnabiga war bangiga dhaxal lacag waa ka buuxdaaye waxaan u maleeynaa in la sugeeyo safiirka qaramada midow soo magacaabi doon aryaadaha bangiga dhaxbeesa waa ka buuxdaaye waxaan u filaa tartan inta Nairobi looga celihaayo in la korahaayo war niyo dhilmaanyo la meenis diblati oo ka dhimadaas la eri xilbanaanada Soomaali lacagta lagu aamusi ciidanka la sii war nimayo muhiimadda ka wad xilbanaanada leh sababtu ah mooshin bay keenayaan war niyo waxa wal koonagadan muhiimada askariga iska leh hoob us jidka binaysay ku heedana ka hergelana niyo war madaxweynaha Soomaaliya waagu raisul wasaaraha laba xiniyood buu aha waxaan xasuustaa maalin uu bariga baarlamaanka hortagay wuxuu yiri waxaan dhaqaale helno muhiimada koowaad waxaan siinaynaa ciidanka muhiimada labaadna waxaan siinaynaa ciidanka muhiimada saddexaadna waxaan siinaynaa ciidanka midda afaraad ah xildhibaanadu leeyeen afarta jeeb saddex iska jara buu ku yiri marka maanta uu madaxweyne yahay wadankuna intii bariga ka dhaqaale badan yahay maxaa dhacay dhibaatoan keenay ar ciidanka ceebtooda allah asture macaawis lay waxay tiri atan marina wixii shabaab jooga masajid cali guduud taliye ciidanka macaawis layna waxa uu yiri unuka dagaalkaan iyo waa ku dhifee ka dhaqaaq aanay laba ku dhufadaano ka dhagaaj yang meeli ma ka nagada aanahe buga waxaan dhihi lahay oo macaawis laydi madhagoos ma marino waxay mudnad macaawis laydi madhagoos ma marino waxay mudnad war markay macaawis laydu shabaab mudankeeda mariyeen ayay dad masaakiin oo xoolo joogta inta qafaaleen oo aadan yabaal geeyeen meel barxada ku toogteen iyagoo la waa macaawis lay dawladda basaas u ah
مايل اري كبير كي كشيت لنغابا كول ال بنجرا لنغور اسد ولاري شعب وحا لا غدبون حدان بنبلنا لوو دينين اني معوس ليده كبيران هذا يبال اسو ارور امالنا كوما ارغنهان مقلي جرا مو غهر هذا يبال حاكو دعمي شباب كاسك عليان يا هو ورتلي عيد قبدا ادميرال فارح قري علي دولته محكمه تو ساري شو تدولته ما حكوميه ما سحريه الا هذا الدولته حرسقد حل ما كينين ورورك اي دح غلينين شرعيا بوله حساب كمي wuxuu yiri gurigeyga la weeraray hadii ay dawladdu dan gudu rabto ma diideen haday soo wargelisana ma diideen marka wuxuu yiri guri aan anigu milkiyadiisa leeyahay oo aan dawladdu i weydiisan oo dan guda loo rabaa i dhihin oo wax weesina la ii keenin in inta la weeraro la qabsado oo la dego dastuurka meesha ay uga taalo ayaan ka rabaa madaxda dawladdu yiri wal ku dhuuyay adarmiyeedan ka ilbixin ku qabso ku qadimay sidee war war ma haysan wafdi kismaayn jiro oo isu saaru hor kacay faada ku biira وارهد نقدر قيمي ارتفعت ما تليه كحجين كنا بتسجدة ما سوى ملحوين كحجين كصومالية وروعوا دحيا ما لحظة يا أنا جو حام بلي يا بقدومي هم قال إذا بلد وينه ورك الله سي وحاسر إني ما لبس كعيدا كودن المقال إذا قري ما كنت حوى ذكر قري أنا قري هادي يا لأنا وجيري مركت قري سو قادنا يسين درك عيدا كسو حرت وجيري يا وركاس وابي اسكعديه ورور ما هيسي توت soo gasho qoraygaaga soo qaado waxa doonta samay weey war sheekadaas Yusuf dowgeeda ku daalay gudoomiyaha wax ka yiin anigu waxaan u fahmaa hadalka gudoomiyaha dar badan oo ciidan baan hayaa halayga iibsada wixii la doonana lagu sameeyo limay wani war siin haye gaalka ay dhegday farti ingiriiska ku dhidi dagaalkii haye dread mail yaa tanay simbraan qoodinayna tiradooda la soo koobo biyay badar baan siinayna war walaaga sayn dadka suurta galma hayna bas amal usbeela sayn daayti war bilaashad gaalka ay ugu meereysanaysaa koofur galbeed ba nabad ma rabto bida bida haday nabad rabto koofur galbeed lafta gareen gudoomiye uga ma dhigeen marka waa fowgi dagaalka ka bilaabay oo dadka ku xasuuqay war siyaasadaas ma goradaas sheek sheek oo badiida shararag madiida soo leere aryaada qab qab la yaashimiya mu kale hadana soo rogaal celiyay war yaa xil hada rabto dadka xabade oo xabade maan ku jireena goor maan beeriina tabcanayna ilaahow rabbigeeyo amiin u tahay umadeena amiin meel chaaba ka raad uur kale ta لا هو علاط ولا بد الله يسترعه ورانو هو عندي لهاي جني هي السياسة دي اللي عقواش دي لي يعني قال كعيانا تقال باكا دعيوانا دارك تاني انت سنكو سوكو بي يا يانا نسيب دين اسكما الأول يوري مغشمه يعني وحان لو معنين او بلشادو موك تهاي تري يا مسؤول يقان ميد يا واكا مغلناي اريانا همد حوينو هي الجير يبو تفليغة قاري قاعن كاللقور ريحا يوحو يرانو حلك واكهيري وريا عمر حسن البشير مالك هراس نواك تدكو بنام بحياني عمر البشير تبليغ ما ور مدحوينين فرنسيسكا اسماعيل عمل قالو جيبوتي كولا كولمي ور مدحوينها فرنسيسكو جيبوتي ايتوبيا كينيا بواتي مدحوينها ايغي موسبيخي كسركي الامارات العربيه المتحده بيس او دحفليا ور مدحوينها فرنسيسكو مخونا اكبر مريا اريا اديق ما لغو ما كرا ادابيس قرخي هايي ور يا غن عما ودنا لا ويجنيا ودا ور يا دكان غا فايس كدهي انت اللي كيرو والبو سوسو بحبك ين برعد الله سمرشه.